ديارة سيد اللبي لبعت الروح وكمدها ضدك يكون عمان دقال بارلتي كد عاديان كلوما يقبل كالصول أي كسو دقتي جيدة ديارة ذا مقدشو وحنا دابعي دل السعودي حي اللباني وزيرك ترسل حكومة دا وقامني وزيرك كلوما سيقرات كبدا صوماليا عبد الله بدان ورسمي وشل السعودي ديارة سيد قرقار عفمات واي دولد وطلق شي يجب تالذا مقالوين قال لاسعانود قروبي قال كعيو لقونا تعالي انت بدن ضدك يكون عمان دقال بارلتي كد عاي ديان كلوما يقبل كالصول dawacyada ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa aad u culus waxna lagu qaban kari waayay isbitaalada magaalooyinka Laascanood Garoobe ee Galkacyo waxana markii garoonka laga soo dejiyay lagu soo daabulay gawaarida gurmadka isbitaalka Urdugan ee Digfer ayaa la geeyay si loogu la tacaalo xaaladooda caafimaad wasiirka wasaaradda kalluumeysiga qaraadka badda Cabdullaahi Bidaan Warsame ayaa sheegay in dawacyada qaarkood ay yihiin kuwa aad u jajaban una baahan gargaar caafimaad waxaana sidoo kale ka hadlay sida dawladdu ay u gurmatay dadka dhibaatada ka soo gaartay dagaaladaasi waxaan hadda soo gaarnay garoonka Muqdisho maanta waxaan aadnay inaannu u baxnay magaalada Garoowe iyo Galkacyo oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii maalmood la soo dhaafay waxaan qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dawladda federaalka ah oo aanu geynay magaalada Galkacyo waxaan halkaa ka soo qaadnay Garoowe iyo Galkacyo dhaawac ugu jira waa aad u liita iyo kuwa xoogaa labadan waxaanu soo qaadnay 22 qof way jajaban yihiin qaarkood qaar way liitaan waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas Urdugan iyo shaqaalihiisa aad baan waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airportka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas dowladda federaalka soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii arrintan wax looga qaban lahaa waana dhaawacyadii ugu horreeyay ee la soo gaarsiiyay magaalada muqdisho haajir abduqaadir rtn tv muqdisho